awdayaal dagaalkii u dhaxeeyay Soomaalida iyo Canfarta maalmaha ugu dambeeyay xaaladu way deganayd laakiin sa waxa laga cabsii qaba in dagaalku mar kale uu dib u bilowdo Canfarta ciidamada ugu farabadna waxay ku soo gurisay afarimaha hore ee dagaalka ciidamada hadda gadaasheena ka muuqdana waa ciidamada Canfarta kuwaas oo wax allaali wax adoon wixii qori qaadi jiray iyo Canfarta waxay isku keentay farimaha hore ee dagaalka markasta xabadu afka way ka bixi kartaa Soomaalidu noo dhufaysay waaweyn ayay ka qoteen waxaa jirta dalka Ethiopia in ay soo saareen map kaas oo ay ku sheegeen in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala gooyeen oo kiiba dal ahaan ay mapka ay ku sameeyeen arrintaas oo Ethiopia faragelinteedii u muuqata in ay mar labaad haddana dib ugu soo laabatay waxaa jirta magaalada Hargeysa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo yarka gudoomiyaha ka maayarka garoonka in ay war soo wada saareen warkaasoo ay ku sheegeen Cabdinaasir Dahable dadkii dilay dad looga shikeeyay oo dhalinyaro asaga la degan oo reerka in la xixiray haddii 24 hours lagu soo dayn waayana tallaabo sharci ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaadi doonaan magaalada Muqdisho markab ayaa ku soo xidhay dagaal kaas oo ka imaaday dalka Turkiga waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda golaha haysa wasiirada inay halkaa tagi doonaan halkaasna shir jaraa'id lagu qaban doono qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku soo qaadan doona gabi ahaanba falanqaynta barnaamijkeena saaxiibkay gooni ayaa soo indhaindhayay gooni uu soo dhawow waa maasanta maad ku dhowey gooni haddii aan ku bilowno Ethiopia dagaaladii Canfarta iyo Ethiopia map soo saartay bal xaal horta Canfarta xagee maraya Soomaaliya horta Canfarta muddooyinkii la soo dhaafay maadaama laga guuleystay waxay sameeyay dib u gurasho waxayna gudaha ugu laabteen deegaanada ay ciidamadan Itoobiyaanka ay joogaan la tashiyo iyo hub aruursi ayayna bilaabeen waxay marka qorsheynayaan in dagaal kale ay soo qaadaan teeda kale gaadiidkii waa soconlay dhulkii waa buurlay dhiiqo iyo roob ayaa bilowday oo hadda inta badan magaalooyinka ama bariga Afrika wadamada bariga Afrika ku yaalo intooda badan waxa roob ayaa ka daayay marka sida Soomaaliya iyo Jabuuti Kenya iyo marka Soomaaliya iyo Ethiopia intood baan roob ka daayay marka sidaas daraadeed waxaa bilowday in isheega soo socodka ay cariir galay Canfarta marka mar walba Ethiopia uu ka soo qaataan ay dhaxgalayaan oo leeyihiin Soomaalida barakiciya oo gadaalayeen ka taagayay waa la duqeynaa waxyaabaha saa marka ay mar walba isku dhiirigeliyaan dagaal ayaan rabaa inay marka la dib u soo qaadaan wayna ku fashilmi doonaan dhowr mar hore ayaa dagaal dhacay inta waa ku fashilmeen marka waxaa dareemi kartaa in Abiy Axmed iyo maamulkiisa jahwareer siyaasadeed ay gudaha Ethiopia ku hayaan taasna ay ka mid tahay in dowlad deegaanka Soomaalida la barakiciyo dadka la qaxiyo sida xaaladda goboladooda iyo Tigreega ee dagaalada ugu socdaan iyo nimanka ay oromada in ayaga dagaalka u gaaro si meesha Ethiopia run ay dhiig iyo kala carar u noqoto shaqada kalidaado ee maado waxa la leeyahay Canfarta waxay sameynaysaa jidka weyn ee Djibouti Ethiopia iska xira gaariyasha xamuulka ee soo qaada alaabta ayay dhaxda u galeen oo ay baaran hayaan oo ay dhic ahayaan darawalintana way qaraac hayaan waxayna iska dhigayaan in ay yihiin Soomaali qayb luuqada Soomaalida taqaana oo luuqada ku hadlaya qaraac haya sifa ay Ethiopia ay il gooni ugu yaraata Soomaalida oo ay ciidamo barta u keenta Soomaalida dhibaato kale lagu geystaa sidoo horta waa la yaab waxyaabaha Ethiopia marka awalba Soomaalida iyo Ethiopiaanku heshiisma aheen maamulka meesha ka jira Abiy Axmed hogaamiye iyo dowlad deegaanka dadka kasoo jeedo heshiisma aheen oo ururka ay ka necbiyeen ayaga ururka ka necab hadana haduu yidhaahdo waan beegsanayaa shakil ahaan waa inuu beegsanayo laakiin nimanka Canfarta oo dareemay oo laga dareemayo deegaanada waa la kala yaqaanaa deegaanka Canfarta ee joogto iyo deegaanka Soomaalida joogto waa la kala yaqaanaa nimanka darawaliinta iyo dadka gaadiidka wato yaqaanaan in marka dadkani ay yihiin Canfar oo loo jeedaa dhibaatadana ugu dambeyn haddii daacad ay jirto oo aysan dadkan gaadiidkan wato iyo badeecada aysan u eexanayn Canfarta waxay sheegi doonaan iyadoo run ay tahay in dhibaatadaas ay wado nimankan la yiraahdo Canfarta marka Soomaalidana shaqo kuma lahan waa arrinta ugu dambeysa oo markaasi mar walba ay soo dhan noqoto soona noqoto haddana waxba ay Soomaalida cadowdooyay ka dhex samaystaan waxuma taraysay awalba Soomaalida iyo Ethiopia cadow isku ahayeen Canfarta iyo Soomaalida cadow isku ahayeen hadday rabaan dee ha sameeyaan oo waxay dhici karaan ha dhacaan ugu dambeyn runta ay tegi doontaa hada weyn Ethiopia maapka soo saartay maapka muxuu ahaa Soomaalida ay ku aqoonsanaysay Ethiopia qaradad ayay shalay soo saartay qaradadaasna waxaa ku sawirnaa dadka dariska la ah maxaa la yidhaahdaa Ethiopia wadamada dariska la ah Ethiopia ayaa ku sawirnaa waxay soo qoreen Djibouti Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku soo qoreen Kenya South Sudan iyo Sudan intaas dhexda ugu jira marka waxay dhexda Ethiopia ku qoreen marka waxaad dareemi kartaa hadii falaaraha inay waxay aqoonsan dal camal dal camal falaara bixiyaan Djibouti ku sameeyaan falaar kale bixiyaan Soomaaliland ku dhankeed u diraan falaar kale bixiyaan Soomaaliya u diraan falaar kale marka waxaad dareemi kartaa qadadaas in musabbiix lagu madadaalinayo la tusinayo in la aqoonsaday
هذا نقلت ناس مركل اللي ويديو هل جيلنا كم بحنا وقلدن هاي يعني ثقة ده أنا بحاي لين هتقول نوسا ما ينتهى نقله مركو حد رأي مسا إن لما كان أبو طلع كلام إن إن مصبيح عبد اللي جهوريو اللي يراده وأقول سنين قريت دوان دعواني عالم كان تسمعني وأوجد شيء كفرية وحقبته وحلاص إن مص إن نوجه وريو هاي الرا مركو ده كان واحد شقينا وواحد يعني جامياش واحد كواي أو ده كان يعني لا شقي وزارة أرمي الدولة كلاهي ودوبياش وحوا يركع برامشنا كشقينا سي الله يتوب يمسن أوجين يعني وزارة أرمي الدولة الموجين تنا أرمي بدار الموجين مذاع الرزارة يودد كنا نمي أوجين سيه دولو يراه مركو ده واحد صار واحد كم صار صو حالته لسه أيام مركو سيتوب وجهسا أما خلاص هصوران أما حاله سيل حتى يعني أما رأي قسم يعني تيودن بس أي مركو سيتوب يكوجرت أبروبر يعني لغة لكلسا يعني ترى أودارسن سومالي أودارسن جيبوتي يعني حالي هذا السودان أودارسن مصر أو كذا كسي تاعون أيه أودارسن حد رأي مركو سيتوب يسترقل أما قاضون علوس ومركو سيتون مركو سعلي لك كل شيء إنه كوجرت أبي أحمد إن لوجدر دون كذا سيتوب يا محل وين دون أبدا تمام waxaa jirta gooniyo bayaan ka soo baxay maamulka Soomaaliland oo lagu daabacay telefishinka qaranka ayagoo ay ku sheegeen ee maamulkooda waxaa jirta gudoomiyaha garoonka ciyaal yarka mareeyaha ka ah iyo wasaaradda arrimaha gudaha in ay war saxaafadeed isla soo saareen ayagoo la hadlaya telefishinka oo sii daaya Soomaaliland waxay sheegeen dhalinyaro waxaa jirta xirxiran oo shan nin ah kuwaas oo loo haysto in ay ka dambeeyeen dilkii Cabdinaasir Dahabre ee lagu dilay magaalada Muqdisho oo ay ku sheegeen in dhalinyarada dhibaato fara badan loo geysto la garaaco la jirdilo la leeyahay amar ku sheegta dilkii Dahabre waxay wali ay eeday u jeediyeen xildhibaanada ayaga matala oo uu ka mid yahay Mahdi Guuleed oo ka mid yahay ra'iisul wasaare hore iyo waliba ra'iisul wasaaraha xigeenka haddii jooga asagana ay eedaynta ku dareen waxayna sheegeen xildhibaano halka booqday in ay dhalinyaradu ay ku dhaheen waana la garaacaa waana la jirdila qorantana lagu gubaa xoog baana la leeyahay ku sheegtay dambiga mar waxay rabaan bay dhaheen in dhalinyarada ay xoog dambiga ku qirtaan kadibna tiirka la geliyo dad markii horeba dambiilayaal ahaa in lagu bedelo lalaayo 24 hours ama isbuuc gudihii isbuuc ay u dheereeyeen markana waxa dhin 24 hours qaatan afar saac hadii lagu soo deyn waayo waxay Soomaaliland qaadaysaa ay tabda talaabo degdeg ah ayaan qaadanaa mid نورت ماذا دكان الله يستعرض كيس قاعد ناس الدبلة المدة يحريهن صابت الله يستم إن ما كان نمن مالر كيون معها وعدد كصاحب كله الدبلة جرب هو تجري من كان هو حال سوق هذه اللي عجي وحرقها محل ده جرده قال يطلع قبض الجوع عجي نفط له دافي مركا نكان دل كيسة dadki ka agdhawaa hadaan loo xir lama ogaan karo sababtoo ah dadka agdhawaa ayagu ay sin dilin dadba markaas dilay ogaan karaan maadaama ayagu saaxib la ahaayeen habeenkii isla caweyn jireen waqtiga dambe kasoo tagi jireen dadkaas in loo xir moogay qofka lama ogaan karo madalada anaga office ayaan leena office keenna dad shaqo qof ka tirsan tahay shantaas qof dad meel lagu dhex arko anagana loo xiraa waa sharci adduunka ka jira waay marka de arintan waa arag muhiim ah waa in dadkan baaritaan lagu sameeyaa waana rajir diraa iyo waana la waxayaana Soomaaliland oo ka marsanaysa qof baaritaan ku socdo su'aalaadka ayaa la weydiinaa dad badan oo dad dilay magaalada Muqdisho jooga jira oo baaritaan lagu sameeyay sida Cali ka mid ahaa waa la baaray dibna looma geysanin waxaa ka mid ah sheeg dad badan oo magaalada Muqdisho dad ku dilay dadka Axmed Dowle dilay oo hadda baaritaan go'a geeskooda dilay wax kuma baaritaan dheer galay ayaa joogo dad kale maamulka wax dilo oo ayagana la dilaa jiro marka baaritaanka qofka waa loo maraa mooye qof la iska dilay koronto lagu qabtay la jirdilayo qofkaas de inuu wax qarinayo qalad oo markaas iska qarin karo waa dareemi kartaa oo taas waa qasab laakiin uma badno dhaqanka dowladnimadana ma aha in qof la jirdilo ama koronto waxa loo qabtay liraada sheegta xoog ku sheegta taas de dhaqan ma aha qofkii sameeyay dambi ku galaa laakiin Soomaaliland waxay ugu dan leedahay kiiskan aan lugaha ayo Soomaaliland la galay markii oo laga shigeeyay oo dadkan in loo soo diray loo soo adeegsaday in ninkan khaarijiyo waxa ninkan u qaarijiyayna Muuse Imaamulka Sanax waxa leeyahay dagaal hore ka dhaxay wuxuu ka soo ceeriyay Elborka ee Hargeysa ayuu wiilkan joogay uu ka soo ceeriyay Muqdisho tagay Muqdisho ka shaqo bilaabay muddo ilaa waqtiga farmaajo ilaa hadda magaalada Muqdisho ayuu ku shaqeynayay xaaladda dowladda hawada Soomaaliya marka ninkan in xiriir uu la sameeyay heshiis oo rabo inuu la galo heshiiskan uu diiday iyo in arrimo kale oo markaasi koodka Soomaaliya uu gudbiyo oo rabay aydan u diiday waxa badan la saddex maray madama ninkan caadatooy hore ay ka dhacayse marka Muuse inuu ninkan shir qol ku dilay ayaa dadka lagu ay dowlad sheegay waxa kale dhici kartaa dowlad naftigeeda ay dishay dad kale ay u martay nimankaana ay madax u gelinaysa waa dhici kartaa marka siyaasad waa waxaan siyaasadda meel jirtay ilaa aniga oo anaga waxa marka dadkan lagu eedanayaa in la jirto way gudinayaan waxay leeyihiin hadii wiilasha la soo deyn waayo
oo waxa la raadin bi in xog lagu yelaayo way isagay waa la xanoojinay qof markuu xanuun ka bato oo aad u xanuunsan wuxuu doon samayn karaa iska qiranaya waxa hadda ay sameynayaan waxa way dadkan inay Soomaaliya oo dadkan boqor Soomaaliya kasoo jeedo muhargeysa joogana soo qabtaan xiraam wax kale sameyn karaa ma sabta hadda aan dhawayto waxay bilaabeen in SSC qaatumay ayaga markay dagaalmeen 300 maxbuus la qabtay in dadka dhulbahantay ay kasoo jeedo ku sugan argeysa inay aruuriyaan oo markaas si uu gaarsiyo tiran la eeg dadka maxabiista xagaas kaga xiran ma wixii ganacsatay qof soo saaray ana qabtaan tanna marka da waqti inay sameeyaan shan qof oo qofar Soomaali kasoo jeedo inay qabtaan ay xiraan inay rawaan ay u badan tahay sababtoo meel kale iska ay kaga argu tsakaran ma jirto haddii dhahan waxba argu tsareenana dadka argeysa ku sugan oo joogo shacabka waxa ka badan dadka masuuliyiinta ah iyo dadka shacabka muujin jooga ka badan oo toban jubaar ilaa shan toban jubaar ka badan marka deedaasta waxay noqonaysaa beegsi qabiil ama qabdar ay noqonaysaa in marka taas ay si gaarna fiican si kale wada xajood kale in loo mar arrintan haddii dadkan dambi ay ku leeyihiin dambigooda lagu qaado haddii si dambi ku leeyihiin dowladda sii deyn doonto maado hagaag aad u weyn maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray markab dagaal oo dalka Turkiga laga leeyahay kaas oo daba socday heshiiskii dawladda federaalka Soomaaliya dawladda Turkiga ay wada gaareen ee ku saabsanaa difaaca badda in Turkiga lagu wareejiyo iyo burcad badeedda inta dhulka Soomaaliyeed dadka burcad badeedda lagu sheegay iska kaluumaysanaya laakiin maraakiibta ay xoogga ku qabanayso hadda qalabkii ugu horeeyay ayaa laakiin rabaab la dhahay xeebaha Soomaaliya lagu ilaalinayo lagu rakibayo Turkiga mas'uuliyadda la wareegay sidoo kale waxa jirta in hay'ad Turkiga lagu wareejiyay shidaalka badda inteed ku jiray inay soo saari doonaan maanta waxaa la leeyahay shir bay si wada jir ah u soo qaban doonaan saraakiisha markabka la socota madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wax dhanba magaalada Muqdisho way xiran tahay wadooyinka dhan waxaa la leeyahay sanbal dhahay wax garoonka garoonka waxaan wada dakada wax geli iyo wax ka sabixtoon ma jiro marka sana saaka subax xilwarka iyo ciidamada oo toban wadooyinka balma faahfaahin horta markabkani waa markab muhiim u ah Soomaaliya oo marka fariishiska ay Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen waana markab dagaal oo waxa leeyahay waa deeqo diyaaradaha dagaalka ximbaaro aan qalabka iyo ciidamadana ximbaaro marka muhiim ayuu yahay in Soomaaliya soo gaaro waana markab ugu horeeyay dhowr markab oo hore Soomaaliya xabaas soo gaaray ka laabtay jiro laakiin kan waa kiin muqshid imaaday waxa uu rabshay in madaxweynaha Soomaaliya xitaa markab u dhex tagi doono oo khudbad ka dhex jeedin doono waana markab howlgal badan sameyn doono xagga shidaalka marka la fiiriyo 2025ka in shidaalka la qodi doono la sheegay Turkiga ay bilaabi doonaan nimanka reer Sacuudiga oo isku dayay inay heshiiska qayb ka noqdaan ama shidaalka wax ka qodaan dowladda Soomaaliya oo diiday oo Turkiga ayaa loo madax banayay marka isdhexgalkii iyo arrinta heshiiska fulintiisa ayaa bilaabay Itoobiyana maanta hadday maqashay markab dagaal soo gaaray xeebaha Soomaaliya dee markaa dhiiqa ku fadhida oo waxa leeyahay Seylac markabka waxaa la leeyahay saraakiisha Seylac bay imaan doonaan Seylacna waxaan ognahay maamulka Soomaaliya hadda maamula Seylac lagu hayaa tigi doona markabkan ciidamada saaran waa qalabaysan yahay diyaaradaha saaran Soomaaliland ma fiirin karta xataa wax kale iska daya markabka meeshaan uu taagan yahay xataa ma dhihi karaa waa markab habaysan waay marka hadee dhaan markab Turkiga meesha joogaan ciidamadii wax kale hortageyna Soomaaliland ayaga isdilay marka uma la imaayeen wax ka sameyn doona oo soo inay dhan doonaan waliba fariisina ka sameysan doona waxaa la leeyahay mataqaana qalab baa ku rakiban markabkaas dhammaan xuduudka badda Soomaaliya ayaa lagu wada rakibahaya qalabkaas marka meel kasta wixii ajaaniba ama markab kala ama kaluumaysan karo waddan gariga soo galay qalabkaas lagu arkay marka helicopterada sida qumaadka u kacay iyo abxiligii ka duldegay baa la leeyahay ha markab ka duulay ha waa sax horta markabka markab qalabaysan waa warun diyaarada dul saaran oo hubaysan waxa ay dul saaran saanad military ciidamada ku jiro marka waa marinays ugu khatarsan adduunka ayuu ka mid yahay markabka marka de kaas hadii xeebaha Seylac lagu hayo la keeno xeebaha Soomaalida sa sheegay qalabkaas ku xira baaritaan oo sameyn kara in lagu mar soo degdeg doono kaluumaysiga banbeenta Iran iyo India magaaladesha ay ka sameen jireen meesha ka bix doona marka halkaas waxa waa Ethiopia oo fashilantay ayay ka dhigantaa oo ceeb ay soo wajahday markabkii ugu horreeyay dagaalna soo gaaray xeebaha Soomaaliya maalin dhowaan waa sheegnay xakiim fidaana wasiirka arrimaha dibadda Turkiga inuu hanjabaad soo diray Ethiopia inaysan ku qaldamin biyaha Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya haddii kale dhibaatada soo gaartay mas'uuliyadda uu qaadan doono Abiy Axmed marka hadda guul ay Soomaalida gaartay halkaasna waxaa leeyahay farxad ay ka muujinayaan Ethiopian kale naxdin iyo cabsi iyo walwal ayaa soo wajahay heshiiskan in la kasala doono u badan yahay maado hagaag maxaa ugu dambeeyay waxaa la leeyahay Soomaaliland iyo Ethiopia Muuse iyo Abiy wada hadal bay galayaan balan wada hadalkii xagaa ku dhacay mu baabay mise uu dhici doono Muuse iyo Abiy Axmed waxaa la sheegay inay sabab kulmi doonaan labada usbuuc soo socota laakiin wax la hubo ma dhowr mar hore baaqday kulamadooda
وأنا كفش المهنة كل توصي يا شاب مرك هذا وحيس كورة سنة اللي رسيدي اللي جير لها إن أرمها محل هذا إن كيس كبدا إن أوله الشيء ور إن أبغى دياش إن من كمدة أي وحي قال إن هرجيسة ومرك هسي مصيبة عبد ما ملك سلا كل ما إن أوله أبغى دي هو إن لفتنا جاني كوع عم بحي ويل كيس اللي جود اللي جود هذا الكيتوبيا وأبي أحمد إمام ملك سيدنا سيدورك الشيء يدرات إن وركنا أي وحي الشيء أبغى ده هني أبي صاحب آية أصلا أنا خلك نقص ودر صدر مركز ده ويل كيس سنة وحلل إذا ما ضاع أرمي أكو بوليس كا يا دلي ها وحليه ميركز إن عدد شعب ولين رمضان سأودلني مركا إن صاحب هذا مركا رأي أهاي اللي واحد أشياء اسمه لهين صاحب هو أهاي مثلاً أصول درس ذي لكن وحياه إلا دواجي أنا الربيع نقد دواجي وأكمل تاي بدو هذا لنا بلقى هذا لنا وأصل لنا ولفتنا جاء وحاس ومر ربيع أحمد أبي أحمد فرد كنا سوا صلوا رضا عيو لا ده هو أصلنا نمي وأدين كي أنا جوحل بأصل لنا لكن وربعين تلاقي شيء مصر من أرتز وربعين تك شيء تانك وكل شيء أنا الصومالي عرك أي كل سوا عرك حالة ماشي قاعد مركب حوس يعني مركا مركا لا أبغى قد ياشي هذا رأسي هو جنبه بيزج أبغى قد ياشي ده هو بقى يا محلي هو ولا غار صناعة هو دول توبي بقى بقى يا ما دام ويل كودنا اللي دلي أنا عبسنا أي سوي ده هذي هنا رجيسة كل رومانة أنا وبدن تعب وحالة هالك سمرس هذا وين جوني وأدي أدي هذا مثلا هاي دوا ضيال أنت أيام كسر جو جبينا فلانعيت برا ما مش كين وأن كجاه ديني مركب دلال ومجال ده مقدس السوق عليه سومالي لين وجو جديد دولة فدرال كا إيوه دلال كي عن فرتة أو لقى عبس قبى مركل أيه سومالي لين فرد استران مقالك عناش شرقي أصحابتي اللي هو كم تبو ومهم لنا عفوسه أيام كسر قريبا